خليف عيسى مدن او كميدا مرشحين تو ترتمي كرسي مدحوينها دورشدة بنتلان اي داعي ساسانة كالبدا كوني يسغالي يطبان كاي اسوين لو سو دوويي مغالا دا جروي عاسمة دا بنتلان فافاين تور كاسيو حمغالا دا جروي نوغود دياري وريها نا فرح محمد خليف يمني soo dhaweyntan diiran ee garow loogu sameeyay musharax madaxweyne Puntland 2019 Khalif Ciise Mudan waxa ka qayb galay siyaasiyiin wax garad iyo bulshada qaybaha kala duwan Abdullahi Ahmed Jaamic Al-Kajir oo horay xilal kala duwan Soomaaliya uga soo qabtay kana mid ahaa xubnaha musharaxa safarka ku weheliyay ayaa u mahadceliyay dadkii soo dhaweeyay horta aad iyo aad waxa ka maadlaqayna soo dhaweyntii qiimaha ay qayaha lahayd ee ay idin noo sameeyeen waxa raba kale oo kan baad noqo waan u mahadnaqo waan u duceeyo aasaasiyashii Puntland oo maanta la'aantood ayna halkan isugu nimaadeen ina aad ugu mahadnaqo madaxweynayaashii soo maray wixii dhateen Allah u naxariisto waxa nool ilaahay caafimaad siiyo soo maray Puntland la'aantood halka ma aynaan nimaadeen maanta maanta waxaan halkan u joognaa waxa weeye doorashadii shalaad ee madaxweyne lagu dooranayo baynu halkan u joognaa waxaan ku rajaynahay madaxweyne kasta oo soo maray Puntland iyo xogeekiisuba wax fiican bay qabtay waxa weeye waxa muxuu ahaa dowladii Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Maxamed baana noo kamid aan iyo khalifa khalifna amni uu ahaa annagu waxaanu wasaaradda arrimaha gudaha wax badan waa qabanay waxyaabana badan baan qaban waa noo dhinayay murashax madaxweyne Puntland 2019 khalif Ciise Mudan ayaa bulshadii soo dhaweysay waxa uu kula hadlay barxadda Garoowe aad iyo aad u mahadsantihiin caasimadda Puntland soo dhaweyntaanu ka helay waa mid aanu filaynay dadka degan caasimadda siday isu soo xilqaameen oo bannaanka u soo istaageen oo qoraxda u istaageen aad baan uga mahad celinaynaa calaamadayadu waa amni iyo ammaano amniga dadkii sugi lahaa waa kuwa gadaasheeda taagan waa kuwa saraakiishii ciidamada soo hoggaaminaya intaas u soo halgama meesha u soo dhaawacmay u soo dagaalamay halkaasay taagan yihiin waxayna diyaar u yihiin inay sii wadaan halganka iyo difaaca dalka iyo sugidda amniga nimankaasaan la soconayaa nimankaasaan la tashanayaa ciidamada qalabka sida yaa xoogga saaraya si waddanka amniga loo helo difaaca loo helo waxaan anaga halkaa ka ballan qaadaynaa inaanu sugayno amniga gudaha iyo dibadda dalka Puntland xuduudiisa waa sugaynaa nina uga heebaysan mayno waxaan kaloo sheegayaa waxaanu samaynaynaa cadaalad ummaddu ay ku wada noolaato oo lagu dhaqmo waxaanu ku dadaalaynaa musuqmaasuqa inaan la diriro Puntland musuqmaasuq baa buuxiyey garabaysi baa buuxiyey waa la dagaalamaynaa sida u dhaqsamadana waa samaynaynaa waxaanu u gudbinaynaa Puntland inay u gudubto doorasho xora Farax Maxamed Khaliif Farax Yemeni wararka TV-ga iraadiyaha SBC magaalada Garoowe